حمزه وشيكه بشيكه كانت هاي نمر هي برعو رجي هوري برعا او ضيالة او مركن نووين هذي او اللي بدد كحان تدي مقالة كل هاي ايا مالين سيدي وشحا تك برقي ماركة تويدو اي ترى ضيالة اي سيدي هذين وشحا تك نين ماركة تو مدو وطا صح برعو دوي ووين او دي هالكي هالكي الاسكار كي بلا صح قارقي يكرب ميركة سيلابانية ayun bay oo wadatan lugana lugu haado nimanka daal waweyno nabar hadan ka qaba haday doonano dabadeeto markay sakadan ka laaban ba sakada kalabaad buu ka silaabaya dabadeetana iyagoo nafbaxay oo lix sakadood ka laabay oo gaarigiina qaban shahaadka shahaad lahayn hadalkiisa badada ayaa laba guri lahayn oo isku xigay ayuu midna xagga soo farsatay midna xagga soo farsato dabadeetana wuxuu yiri wariya hebel markaas uu leeyahay markaas uu marka tuuga ma naciibta markaas uu waliba kiisa madow waliba kiisa madow markaas uu gana dhibay markaa ninkan uu saaxiib gooday madowgaas halka ma ka eegtee dabadeed talaaq sakada hadana mise sakada kala mise markaa marka tuugii de qadiyaan waa ka madowdii ma garato ku eeganaya war marka tuuga ma naciibtii waliba kiisa madow